way tashigi labadii maalmood ee la soo dhaafay ee ugu socday wuxuu ku dhamaaday gool saad maqasheen ee waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee umada Soomaaliyeed inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah inaan u shaqeyno Soomaalnimada inaan u shaqeyno waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno waxaan ku heshiinay dibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalka nabad ugu soo dabaal lahayn umada Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn waxaan ka hadalnay arinta ugu culus oo hadana haysata abaaraha oo Ilaahay aan ka baryeyno inuu naga dul qaado waxa keena abaaraha qayb ahaan waa colaad marka hadaan amaanka xalino waxaan aaminsanahay colaadaas qorshe loo sameeyo abaarahaas iyo faqriga dhibaatada Soomaaliya haysta inaan xalka gaari karno waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno inaan garbaha isqabsanno gacmaha isqabsanno ee umada Soomaaliyeed aan u shaqeyno dan shakhsi ah dan gaar ah ahaanin aan ka tagno bacdama ay umada Soomaaliyeed kulligood la soo wada eegayaan inaan xal u keenno waxaan ku heshiinay hawlgallada si degdeg ah inaan u bilaawno oo umada Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiino aan isu diyaarino qolada nabadiidka ah aan isu diyaarino sidii meelaha ay haystaan oo ay umada ku dhibaateenayaan aan uga dulqaadno beesha caalamka marka beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalki keenno haddaan Soomaali nahay cid kale oo noo keenaysa xal ma jiraan cid kale oo dalkan noo difaacaysa ma jiraan cid kale oo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan waxa weeye waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa annaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageera ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo wana waad mahadsantihiin in sha allah waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya dhibka ka baxdo waxaan ummada Soomaaliya ugu duceynaynaa in abaarahan iyo colaadan Ilaah ka dulqaado shirka London arrintiisa si loo qabgeli lahaa ma ka wada hadashay maxaa ka soo baxay shirkaasi waa sababta aan isugu nimid in aan tagno annagoo hal waji ah annagoo iswadanna annagoo ka shaqeynayna dan guud oo Soomaaliyeed annagoo maxaa ku yiraahdaa ka shaqeynayna sidii dalkaan aan nabadgelyo ugu soo dabaal lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan caalamkan aan uga codsan lahayn gacan lagu siiyaan waa mahadsantihiin waxaa kulanka shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cismaan jawaari ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre madaxweynaha puntland mudane cabdulle maxamed cali gaas madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam madaxweynaha koonfur galbeed mudane shariif xasan sheekh aadan madaxweynaha hirshabeelle mudane cali cabdullaahi cusable iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ahna kusimaha madaxweynaha mudane maxamed xaashi cabdi kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka kobcinta dhaqaalaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha xaaladda abaarta ee ka sii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan keentayna barakac baahsan madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba iyo beesha caalamka madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdeg ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadiida dib u heshiisiinta waxa ay dhiirigelinayaan wada hadalka dowlad goboleedka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa taasoo ay garwadeen ka noqonayaan golaha amniga qaranka madaxdu waxay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee golaha amniga qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada
madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo mideysan kaasoo lagu furayo wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen بعدما ay kooxda argagixisada al-shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah ay isbaar u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo mideysan taasoo lagu furayo oo ku celiyo qodobka madaxdu waxay isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020 madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha dakhliga shaqo abuurka dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo madaxdu waxay soo dhaweeyeen qorshaha horumarinta qaranka national development plan iyo mudnaantiisa waxayna isku raaceen in la sameeyo tirakoob dhab ah waxaa kale oo la isla gartay heshiisyada iskaashiga cusub new partnership agreement madaxdu waxay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso ugu dambeyn waxa ay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda soomaaliyeed dhammaad aad badan